الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أولا وحن ربها لك أنا كسلام وزيرك قاشان لك وزير الدولة سنة ترهدى حلبان لدى تليا حوقة لماذا تليا حوق تليا حوقة هرئية تليا حوقة أصب تليا أيضا كبوليسكا سراكيشي سراياشها halkan ka hadlay oo tali xooga dalka Soomaaliya soo maray taliya ciidanka dhulka cusub ee ururada bulshada dadka ka jooga ee hay'adaha ama dawladaha la caawiya ee runtii qayb weyn ka qaatay isma ciidanka oo halkan fadhiya dhamaantood dhamaantii waad salaamayaa assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh farxad bay tahay maanta inaan wareejiyo ciidan ka dhulka waxaan xilka hayaa 2 sano iyo 6 bilood hadaan si kooban u soo koobo maalintii aan xafiiska ciidanka dhulka la wareegay hal wax oo shaqeynaysay oo guna qaadanaysay ma jirin waxaan maanta shaqeeya 13 waaxood oo guna ciidan qaata oo xafiis fadhiya waxaana gacan ugu siiyey ugana mahadcelinayaa taliyaha xoogan la shaqeynayay ciidanka dhulka markii aan la wareegay xilkiisa waxaan wada tashi yeelanay taliyaha xooga oo runtaa aan aad ugu mahadcelinayo sida aan isugu dhaweyn oo aan u wada shaqeynaynay waxaan go'aansanay inaan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed guud ahaan dhisno inta aan xilka anigu hayay waxaa ku soo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 5 guuto iyo qayb iyo 2 urur oo madax bannaan oo special 2 urur oo special ah sidoo kale waxaan go'aansanay inaan tayeyno takhasusaadka ciidanka uu leeyahay sida sancada gaadiidka warsgaarsiinta wax alla wixii takhasus ahaa inaanu tayeyno ayaanu go'aansanay waxaanu ka soo saarnay koorsooyin aada u fara badan oo takhasusaad ah oo ciidan walba heer urur aan gaarsiinay inay yeeshaan takhasuskooda u khaaska ahaa waxaa la kordhiyey tababarka ciidamada aan aada u kordhinay waxaan xooga saaray dishabiliinka iyo wacyigelinta ciidanka waxaan rabaa maanta inaan ku soo dhaweeyo ciidanka aan dhisnay taliyaha cusub oo ibadalahaya oo ah saaxiibkay aan rajaynayana insha allah halkaas inuu ka sii wadi doono haddii ilaahay yiraahdo waxaan rabaa mar halkaas inaan uga baxo dhismaha ciidanka inaan u gudbo xaaladda ciidanku hadda ku sugan yahay ee goobaha dagaalka iyo waxqabadkii dagaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 14-kii August ee sanadkii hore marka laga bilaabo iyo 2 bilood oo ka horeysay oo weliba preparation aan ku jiray waxaanu isu diyaarinaynay inaan la dagaalano cadowgan khawaarijta ah oo ummadda Soomaaliyeed dhibay dagaalku wuxuu ka bilowday oo shabaab xilligaa joogay wadada Mataban iyo beledweyne isku xirta ee laamiga Hawaag onayd wadadaas bartankeeda waxaa yaalay jiirta qabnood ka sokay meesha bacda la yiraahdo control ay u yaala shabaab oo baabuur walba oo shacab leeyahay laga qaato $1,000 ilaa $1,500 isla markaasna waxaa yimid cadowga khawaarijta oo u tallaabay dowladaha dariska nala dowladda dariska nala Itoobiya khaasatan annagu 2 bilood ka hor muddada aan sheegay ayaanu ku jiray diyaar garow ka kooban 2 ciidan oo runtii ciidan beledweyne xaggiisa ka wajahanaya dhinaca Mataban halkaasaanu cadowga waxaanu u qorsheynay in halkaas weerarkaas uu ka bilowdo kana dhacay waxaa ilaahay nagu guuleeyey oo si degdegan loogu guuleeyey gobolka Hiiraan dagaalkii ka bilowday oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Hiiraan iyo macawisleyda iyo maamulkooda oo isku duuban aanu wada qaadnay ayaa ilaahay si degdegan nagu guuleeyay waxaa noo soo baxay markii cadowgaas la jabiyey
guulo dhowr ah marka ugu horeysa xilli jilaal ay ku jireen la joogay markaas waxay gubeen eelashii oo dhan shacabkii halkaas waa ka kaceen markii eelashii la gubay sidoo kaleeto waxay laayeen dad shacab oo baab waligoodba shacabka waa layn jireen ayaa ayagana ku carab baabeen ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxaa u suurowday iyo ciidanka deegaanka hiiraan hal maalin ama 48 saac inay furtaan dhul ilaa 150 kilomitra laga bilaabo takare ilaa iyo meesha la yidhaahdo bukure ilaa iyo teedaan ilaa iyo meesha la yidhaahdo caliganay baraagta caliganay intaa inay hal mar furtaan oo isku weera ilaa ay yimaadaan boco oo webiga jiinkiisa ah macawisleyda ree hiiraan oo halkan ka ammaanaya hal maalin bay waxay furteen 95 qori dagaalkaas waa dagaal runtii hadda aanan ka taariikhayn karin baaxadda uu lahaa iyo qaabka u dhacayay laakiin noo qoran oo noo diiwaan gashan dadka ree hiiraan aad bay qoryaha u jecel yihiin nin baa raggiisii labalaba qori qaatay magaasuul arberga xaa igu dhacay ayaa ay habaaray qori la-aantu hay tahay qayb bay ka ahaayeen dagaalkaas dagaalkaasu wuxuu ahaa wejigii koowaad wejigii labaad isla hiiraan buu qorshihiisu ahaa oo ah ceele halay iyo yasooman iyo ilaa tardo hariir madoobe ilaa meesha la yidhaha maqokori ilaa ceel qooxle intaasna wuxuu ahaa fayskii labaad oo isla hiiraan ah eelqooxle waxaa nooga dhintay allah u naxariistay rag badan oo ku shahiiday oo ka mid yahay in la magacaabana mudan yahay nabadoonkii weynaa cilmi ee hagar guure oo nabadoonka guud oo hiiraan ahaa dagaalkaasi wuxuu u soo gudbay gobolka shabeellada dhexe runtii gobolka shabeellada dhexe dadka shacabka iyo ciidamadu aan shabeellada dhexe u laabto waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dagaalka shabeellada dhexe balcad baa barta kulanka loo ahayd meesha dagaalku joogay uu ka bilowday baan idin tusahayaa xagga kalena laamigu ahaa balcad buu ka ciidanka aan ku kulminaynay xawaaley baan ku weeraraynay oo muddada ku qaban xawaaley dhinacan kalena wuxuu ka joogay qoor dheere iyo warciisa iyo califool dheere iyo dhulkan oo ayaduna noo jirta kilomitraad noo jirta oo aanaadu fogeyn ayaa dagaalku halkaa ka bilowda waad garan kartaan dagaalkaasu meesha uu joogay magaalada xamar uu joogay waad garan kartaan iyo meesha maanta uu joogo aan idiin sheegi doono ayadana dagaalkii halkaas ka bilowday oo runtii ayadana ay qayb ka qaateen shabeellada dhexe dadka shacabka ah mas-uuliyiin intuba ay qayb ka qaateen waxaa ilaahay nagu guuleeyey inaan buundada xawaadleyna qabanno qoor dheere iyo califool dheere iyo meesha la yidhaahdo ilaa ware ciisan aan ka saarno in aanu u gudubno shabeellada dhexe ee shishe dagaalkaasi wuxuu ka bilowday masaajid cali guduud waxaa ku xigay guulane waxaa ku xigay aadan yabaal iyo meesha la yidhaahdo ceel baraf waxaa ku xigay ceel dheere buraale isaguna sidaasu u socday waxaan aad iyadana ugu mahadcelinahayaa una xusahayaa dadka shabeellada dhexe ee qaybtan dhinacan soo xigta ah sida shacabkeeda iyo ay noogala qayb qaateen mas-uuliyiintoodaba oo halkan fadhiya mas-uuliyiintooda qaar ka mid oo aan magacaabahayo senator rafcaddey oo intaan xabadda ku jirnay aan marna naga harin dagaalka intaan ku jirnay maanta xaggee joogaa maanta wuxuu joogaa ceel cali axmed oo 40 kilomitr aadan yabaal ka koraysa dhinaca uga abaar halkaa ka jirta wuxuu kaloo joogaa galcad oo ceel oo meesha la yidhaahdo aadan yabaal u jirta 80 kilomitr wuxuu joogaa xarar meesha la yidhaahdo ceel dheer oo iyaduna aad garan kartaa 300 kilomitr u jirta magaalada muqdisho dhinaca kaleeto wuxuu ka joogaa oon rabaa iyadan inaan xuso xarar dheere oo runtii ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo ciidamada galmudug iyo mudug dadka shacabka ah isugu jira aan ka xusahayo daraawiishta wiysileed
قيبتا اي كاقاتين حرين تحرر ديرا يبقو دهان دراويشتا ايضا مالا ديغان بحضو يبقو سمرهب ايضا كاو هقامين هاي جنرال مالين خير الله سيو يو وزير بتر ايقون اي هقامين هايين او اسلا حرر ديرا قيبا اي كاقاتين ايقان انحوصا هايو مانتي وحانو هاينا هيران شبه اللغة اللي حق وحر وحق القدود كالمر بقول كيبا وحن رمين شان يلا باتن صدون يا شان عن رمين ايا قل قدود كدمان دق ماذا البور يا دق ماذا قل هريري با كدمان دينا عاش الشيء وحن كتشوقنا حرادارة دينا عن مدوك وحن كتشوقنا ميل يرا دق هيا او اوشير تبع عدوين 8 كيلومتر دينا عكلا وحن كتشوقنا غايب او بحضا ايادونا اوشير تبع الافرتا كيلومتر ميل اوشير تبع damaan dulkaas aan sheegahay baabuurka halkaan ka soo baxaa anuu markaan baxayo halkaan baabuurka aan uga baxo hoobiyo baabuur baan ku tagi karaa waa guul umada Soomaaliyeed xooga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka dalka Soomaaliyeed ay soo wada hooyeen harabna inaan ku wareejino masuuliyiinta xilka la wareeg lagala wareegaysa anaga oo diyaar u ah waliba inaan la shaqeyno meesha xaaladu marayso maanta waxa u dhiman raha intuu booda u dhiman wax yar baa u dhiman waxaan leenahay ilaahay ku guuleeyo waxaan rabaa halkaan inaan una tacsiyeeyo qaybna u amaano xooga dalka Soomaaliyeed intii ku shahiiday dagaalka ee xooga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka xooga Soomaaliyeed iyo ciidamadii deegaanka xoreynta ee ku shahiiday waxaan leenahay ilaahay idin xariisto inta ku dhaawacantay inta ku curyaantay waxaan leeyahay ilaahay ha idin booga dhigo xooga dalka Soomaaliyeed ciidanka dhulka khaasatan iyo shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guusha halka ka sii wada guusha qofna iska ma lahayn shacabka Soomaaliyeed baa iska leh waxaan xoreynaynaa waad ogtihiin waa dadka Soomaaliyeed waxaan ka xoreynaynaa waa dadkiisa ninkii arka dadka laga xoreeyo dadkaas meelaha ay haysteen oo nolosha iyo wax walba u diideen ninkii arka oo Soomaali u ما فريسان هيا وحرين هيا دلك أنا خاصة أنا تليع أيضا نقول هان إنت هاس حرين إني كل جاي ما حرينين تليع حوجا إلى شري سراكيش قريبها سراكيش أيضا كنقول ك برته جام إنت دولتها أجنبي جاه وان صاحب بدن هاي ورنتي أيوة نجعلنا جسي جي ديار ذها يهوى ذا يتأكلين إنت إنت بجعلنا جسي وأم هاد علين هاي لما أنت يا أنا وأسودان حرين إني وحان دياره هاي anoon xil hayn oo macawisleya dalka inaan wax ka horeeyo diyaar baan u ahay anoo macawisteyda iyo shaatiyeyga wata inaan dalka wax ka horeeyo sababta waxa weeye qofkii arkay dadka dhibaateysan oo Soomaali ma fariisanayo intaas halkaas aan ku soo koobayaa waxaan rabaa hal qodob oo sareeyaasha iga horeeyay ka hadleen oo ciidanka in laga saaro siyaasadda waa la qabaa ciidanka siyaasadda shaqo kuma leh waynu xirayunkiisa ku sugnado oo shaqada iyo waajibaadka qaran oo loo diray u hayo laakiin waxaan rabaa sareeyaasha inaan xasuusiyo masuuliyiinta halkaa joogta wasiirku na qaado taayada aan ka soo baxna anagu laakiin siyaasadda ayaa haya siyaasaddu xayndaabka ay guriga ay ku hayataa waa labada gole xukuumadda iyo dawladda madaxdooyada siyaasaddu marka ay wanaagsan tahay way soo carftaa sida dhulku marka roobku ku do'o uu barwaaqo u noqdo dad iyo dunyo iyo neeflaba ay ugu liibaanaan baa loogu liibaanaa laakiin siyaasaddu hadday xumaato waa bulaacad waxa ugu soo horreeya ka soo baxana waa qabiil iyo qabyaalad waayahay siyaasadda hadday soo fakato ciidanka ma ka hayn kartaa haddii la soo fakiyo oo raggii xayndaabka ay ku jirta ay ka soo fakato waxay ku soo galeysaa ciidanku wuxuu ka yimid bulshada Soomaaliyeed buu ka kala yimid runtaan isu sheegno shacabka Soomaaliyeed buu ka kala yimid markii siyaasad aniga waxaa laygu dhihi jiray ciidanka siyaasadda ka ilaali ciidanka siyaasad waxba kama qabo diyaar baana laakiin yeesan ugu soo fakan dadka iska leh oo mas'uuliyiinta oo siyaasadda xerada ay ku jirtay meesha ay ku jirtay yeesan ka soo fakan hadday ka soo fakato waxbarashada iyo caafimaadka iyo nolosha bulshada oo dhan bay duminaysaa bulaacad qaraxday weeye intaasna halkaas aan qodobkaas ku soo koobayaa waxaan leeyahay qolo walba mas'uuliyiintu
ماشى أيوة أدنى قلوب ماشى هذا ك هاي لال سوا سوكو هيا وحن ربا حرا كفت النويتة كفت النوي كحرق بدنت هاي أدواء أنا أدواء إن لم بدل واصله دولة نمدونا واصله أخيرا أنا وحارس لا هاي وحن لا يبدل وقبل كذا أدواء محله بدل أنا قضية اللي يقول بدل واقع له أدواء ملها واتيس ولا ما دام أن قبل كذا ما قال وحن لا قبل كذا وكشقيه من نبض الصوماليات يا صومالي نبضه كشقيه من نبض الصوماليات يا صومالي نبضه وحن لا قضية دقف ملهن أمضى صوم قبل كذا كتجر ونبى إسكله أيضا أنت هسه في سوكو هيا وحن روا إلى نور الدعاء هنا هم بلي يو تليها حوجية تليها عيان ك دول ك عصب إلهي هيدا لا جرب قالوا إلهي هيدا لا جرب قالوا إلهي هيدا لا جرب قالوا أمضى الصوماليين لوحن إلهي كره شيء لنا أيضا أمضى والنبضة والنمان تهد الشعل إن إلهي مال سوق كانوا بان إلهي قرر شيء لنا وكبر لنا بمانتي وحن إلهي هاي مرة بعد بان دولتها نعاون شري وهل كان كوتش وكان مريكان كأي تركيا كأي يوروبيان كأي أنت اللي أدمس أنت وما عليه أدم ما سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.